aan joognaa fiqh fuliye hadda waxaan ka soo dareernay shir shirkaasi waa shir ku saabsan dhacdadii halkan ka dhacday meel fiican baa waxaan marayaan ergooyinku way soo wada gaareen nisimadii intii iman kartay waa timi oqaashii wax garadkii waa yimaadeen xildhibaanadii iyo maamulka khaatuma waa yimaadeen ilaa haddeer waxa way si wanaagsan baa wax u socdaan waxaanu qabannay guddi 15 ka kooban oo dadkii ergooyinka ahaa ah oo farsamo oo howlaha gudagala saad ogtihiin waa la hayaa maaragtay gacan ku dhiiglihii annakaana la ku soo wareejiyey noo ciidankiiba haya wixii intaa ka dambeeyana waan la soo socotiin doonaa insha allah ciddii danaynaysa oo dhan hawshuna aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay waa wanaagsan tahay inta annaguna waxaanu nahay sima ahaan iyo culimmadii oo dhan oo joogta marjac baanu nahay meeshii marba wax maaragtay si wax ka noqdaan baanu toosin doonaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ma ogtahay macamil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta ma ogtahay in shirkadda Golis ay ku keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu ka goyn internetka shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 881 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba